قال ترى قال هو ذا ترتا هذا واكل ترى بالي قال ترى قال هو ذا ترتا وهو ذا سهمية وهو ذا عرية وهو ذا عرورية وذا إسعاوية وذا عبصدا وهلا وين أما وهو ذا نعيان وقالك هو كد حيسا هذا وكل ترى ذا نعيبا قال يسعال كوبوبي إيا بركي قوصا ريسو إيا ميشا دفية درانتا إيا ميشا ولكا وكلا يقالان ولبا كلكا مانتا وعنو كاردينا قبلاضو واوضا السمين واوضا قبل قبل ولبا قبل كلاوا لما قعوا واسمين هادارا هاوشا دولادا إياقو قبلاضي دولادا وضا وعلا كلاليا هاي قبل ولبا سدو حقب صدي خورمارك والسمين iyo talaabooyinka uu qaaday isaga iskale hadhowna waa lagu la xisaabtan doona inkasta oo maanta gobollo badan dawladdaaba waxay dawladdu qabatay waa gaar oo waxa jira maanta dawladdan joogta inkastoo abaaro la kulmeen oo abaaro dhaceen haddana aad bay dhaqdhaqaaq u samaysay oo intaasoo weligeed intii ceel inoo hore inoo qodmayd labalaabkeed ceelo laba qodo maanta oo dowladdan heerka ay ka gaadhay halkaa la dagaalanka abaarta iyo biyola-aanta cid ku gaadhaysa ma jirto haddaba gobollo badan ayay ceelashaa jira oo gobolladu badan yihiin waxaanay ugu bateen biyaha ay ugu baahi badaaye oo meesha waliba meelba meesha ugu baahi badan tahay ee xoolaha reeruna ku badan yihiin ayaa dee ceelasha loo badinaya haddaba taasi waa tii dowladda iyo waxa dhabatay gobol waliba siduu wuxuu qabtay siduu dadkiisu isu raacsan yahay siduu u midaysan yahay siday wuxuu wada qabsadaan gobol waliba waxaa lagula xisaabtami doonaa wixii uu sameeyey horumar degmo walba waxay horumar samaysaa laegdala gobol dhahayo degmo waliba horumarka waxay ka samaysay iyo dowladdu waxay ugu tala gashay ayaa la xisaabin doonaa gobol walba wuxuu loogu talagalay iyo waxa ku baxay iyo waxa siyaadaha uu ku daray iyo waxa u dhinmay ayaa la eegaya oo gobol gobol baa loo xisaabtami doonaa oo degmo degmaa loo xisaabtami doonaa oo tuulo tuulaa loo dhacdhici doonaa waayo dee waxa weeyaan dalku halka u horeysa waa dal isku mida haddana gobolluu kala leeyahay gobolladu way kala kharash badan yihiin way kala hawl badan yihiin way kala waaweyn yihiin qaar baa doonaya yaqlaal cusub in lagu dhufto oo aada hawl loo geliyo qaarna waxaa la doonayaa gobolladaha kale ee hawlta badan doonaya inay gacan siiyaan haddaba iyadoo dowladdu mid walba og oo dowladdu kula xisaabtami doonto gobol waliba wuxuu qabsaday iyo waxa uu xeerkii laga doonayay inuu gaadhay inuu ka badiyey inuu hoos uga soo dhacay gobol walba waa la eegi doonaa degmo walba waa la eegi doonaa xilla xisaabta baa ka dambeeya gobol walba iyo degmo walba sidaa daraaddeed waxaynu u baahan nahay inuu inu waliba ka foojignaado oo gobol waliba ka foojignaado in lagula xisaabtami doono wixii laga qabtay iyo siday wuxu qabsadeen hadhowna abaalmarinteeda uu lahaan doono gobol gobol ayaa heli doona billado waaweyn oo loogu deeqi doona oo abaalku dallasiin doona qaarna waa laga yaababa in lacanaato sidaa daraaddeed waa inaynu ogaanaa hawsha inaynu wada leenahay in la geltina geena waa wada jirta haddana waa kala jiraan taaba layidhi waxaynu wada leenahay ee naga dhexeeya iyo waxaynu gaargaar u kala leedihin gobolladu gobol walba waa inu ogaada barnaamijkana murtaa maantuna halka aynoo joogu geeb jira geel oo wada jirtaa haddana waa kala jiraa baa la yidhi